xalay aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Markii aan ku war helay anigu Khadija hadalkeedii waxaan ahaa, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo turay iyan daawaday oo 2-3 daqiiqo waan u day soo gala automatically oo kulley anigu baryahan dambe muddo dhowr sanadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madarka aad ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahday ay YouTube tahay, wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alerta baan haystaa way soo galaan. Marka waxa weeyaan dagaalku ma aha oonkii rasaasta la ridi jiray, iminka waa halkii xil dhiban indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star War kuna waxa weeyaan inaad askariga dhufayska ku jira markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday runtii markaan arkay hadalkeedii waanan la socday oo dadkan iyo sida u fikiran waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimid ahayn ee ay tahay wax iyadana la soo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaa ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beer la xawsatid barkhada islahayd wixii hore ay waday oo dee u arkisa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay uu yidhi waxay la noqotay maan kulliba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Qadisho waxaan u arkayaa in qof la soo dhex mariyay message waayo dee sida uu muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiis hoo la tiriyo way lambarkimada lama hoos gashada ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashada lacagta inagu application yaroo hal kili kun baynu wax iskugu darnaa. Marka anyway anigu xalayto waxa weeyaan barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay lidkii diyaaradaha u dhigay oo madarkta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda dhalinyarteena nidada ahe saxaafadda qaar badan aan isku xidhanahay waxaan sugi kari waayay intan u yeedhayo oo waxay igu kaliiftay sideedii inaan maxaan kordhaa salaadii ka baxay oo shalmadeedana hubna inaan telefoonkeygii yaraa qaato oon fiidiyoga yar si weliba waxaan jeclaa barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin kilibka Khadijad intuu una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay. Waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing waxa weeyaan maxaan kuwa Soomaaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaatan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalaa anigiiyo xildhibaanku dee isagaana intaa ka dambaysa aan ku wareejinay.